بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر محمد الحو ودنا سعودين دونا قبت لبعض حلنت مسؤولين في حسابتا قيبتا إنجليش كا 10 years ago Ali was twice as old as Ahmed. 5 years from now Ali will be 10 years older than Ahmed. How old are both people now? طبعا سنة كهر علي دا دي سوي حيات اللي بلابك دا أحمد شان سنة كدب علي طبعا سنة يكوينان دونا دا وجير دونا أحمد عدبا متكستاهي واي مسجر عدبا At the age of Ali and Ahmed Biyakis and Wai respectively, in our Khadano, Dada Ali, Yadada Ahmed Ba, Labdomini Hinekis, Yawai, Sekul of Rayan. Manu Hawi, Yakis, Hino Khadanina, Dada Ali, Waina, Hino Khadanina, Dada Ahmed. 10 years ago, age now, 5 years from now, Tawan Sanakor. 5 years from now, Shan Sano, Kadi, Dada Jiridora. Though we have learned a high age now, Dada had the Ujiro. علي ويكيس داد هدو جيرو أحمدنا وواي طبعاً سانو كهور علي وحو جيري يكيس أو لغا جيري تين وواه داد هدو جيرو أو لغا جيري طبعاً سيدو كالي أحمدنا وحو جيري طبعاً سانو كهور داد هدو جيرو أو لغا جيري طبعاً وواي مانستين شان سانو كديب علي وحو جيرين دونا داد هدو جيرو أو لغي شان و إكس بلاس وايف سيدو كالي أحمدنا وحو جيرين دونا دادا وهدى وجيرو ولو دريشن واي بلاس فايف لو حولنا هاي اكس منستين ايو حيليك تهاي تو لو رفت واي منستين صدبتوا دادا علي وجيري طبان سنة كهور ايا وحيليك كيدي دادا وجيري احمد طبان سنة كهور اولا اللي من لاوي واركو سايوها قيب تكلنا علي دادا وجيري دونو علي شان سنة كدي aya waxay noqon doontaa inuu 10 sano ka weynaan doono dad uu jiro doono ahmed 10 sano kadib hadaba waa ka wakis plus 5 waxay leegtahay y plus 5 plus 10 x plus 5 waa dad 10 sano kadib uu jiro doono ali y plus 5 na waa dad uu jiro doono ahmed 10 sano kadib 10 kaana waa 10 ka sane oo ka weynaan doono ali ahmed daw waxaan leenahay marka seeno waxa leeno labo ayaynu waxaanu ku dhifanay y wa 2y minus labo ayaynu ku dhifanay 10 waxa weeye minus 20 ka waata taa waxaanu leenaa marka 2y ga asan u baabino dhinaca inuu marino calaamada oo plus madama ay tahay oo minus ayaan ku darinaa labada dhinac dhinaca waxa la bixi doonaan dhinacana waxay ku mar doontaa minus 2y soo kale 10 kan calaamadiisa beddel dhinacana ku dar waa ka plus 10 soo kale halka waa plus y calaamada uu bedel ku dar labada dhinac waa minus y dhinaca waa salbixi doonaan dhinaca waxa saar doonaan minus y sidoo kale 2 plus 5 ka calaamada uu bedel dhinacana ku dar dhinaca waa salbixi doonaan dhinacana waxa ku soo bixi doonaan minus 5 halkan marka labadan oo minus 20 dhinaca marka waxa kaga soo baxaya minus 2y equal minus 10 hadii minus 20 iyo plus 10 la kala jaro waa minus 10 dhinacana 15 hadii laga gooyo minus 5 waa 10 hadaba siinu labada iskula bixino waxaanu sameynay inuu calaamada minuska hal calaamada oo minus ah inaan ku dhifano dhinaca kore hadii aan minus ku dhifano x oo plus ah waa minus x halka hadii aan ku dhifano minusna waa plus 2y bay noqon halka hadii aan ku dhifano minusna 10 bay noqoto hadaw waxaan saarnay minus x iyo plus x halkaana waa plus 2y iyo minus y way kala jarmayaan waxaan soo haraya y hadii 10 loo geeyna waa 20 hadaba y waxay leegtahay 10 20 waxaanu dhiman inaannu xalino dada uu jiro cali aanu soo qaadanayna selecta x waxaan ku bedelnay 20 x da selecta baan soo qaadanay x minus y waxaan ku bedelnay 20 madama way aanu helnay 20 x minus 20 ayaa waxay leegtahay 10 hadaba x waxay leegtahay minus 20 ga siina baabino calaamado kale bedel xagga ku dar hadaba waa ka 10 oo halka yaalay waxaan ku darnay plus 20 hadaba waxa soo baxay 30 x waa 30 y na waa 20 the age of Ali is dada uu jiro Ali hadda waxa weeye 30 dada uu jiro Ahmedna waa 20 هذا هو هكا ينكسر قوينا قوينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته